salaanka dib runtii caaway waa iska farxad weyn. Waxaan runtii goobjoog u nahay waqti taariikhiya iyo habeen taariikhiya iyo goob taariikhiya ayaan joognaa, iyo mashruuc weyn oo ahaa riyada dadka reer Gambadu ilaa boqolaalkii sano lasoo dhaafay oo caaway aan rajaynayno naloo caddeeyey wasiirka degeduhu ku mahadsan yahay inuu noo caddeeyey in mashruucaas la gaaray xilligii la xaqiijin lahaa. Marka aad baan uga mahadcelinaynaa, runtii waana bishaaro weyn. Intaas kadib, mashruucan wuxuu u baahan yahay nabadgelyada waayaalana dhan waxaan ku mashquulsanayn. Runtii dadka reer Gambadu hadday odayaal leeyihiin iyo hadday leeyihiin cid kastaba waa nala shaqaynaysay. Ammaanka hadda la helayna ammaan kolektifa oo guud oo laga wada shaqeeyo shaqadiisa min madaxweynaha laga soo bilaabo ilaa qofka reer Gambaduba ugu yar uu ka qayb galay waay. Waana rajaynaynaa inay halkaa ka sii socoto. Meelo badan waa ka guulaysanay, wayna soo arkeen ugaasyada dhulka ku soo safay. Gambadub waxa ay nadiif ka noqotay isbaarooyin sharci darro ah oo jidka agagaarka matabaan ilaa gaarkacyo ilaa iyo afar warabaanaha ilaa hobyo isbaaro sharci darro ah oo maleeshiya dhigato maanta kiri bay ka tahay. Waana ilaahay fadligiisa. Waa sii soconnaa ciidamadii taraawiishta waa la xareeyey, haddana goobaha noo dhiman Galgaduud waqooyi waa noo dhiman tahay. Waana ku soconnaa safarka madaxweynuhu markuu gaaro xero kale oo saddexaad. Laba xero ayaa hadda aan ciidamo ku jiraan oo tobanbar uga socdaan oo hub waaweyn iyo gaalid la geeyey, xero indhaqaris la yidhaahdo oo gaarkacyo gureedkeeda ku taalla, iyo xero kale oo dhankarroode la yidhaahdo oo Galgaduud meesha laga galo galisood gureedkeeda ku taalla. Xerada saddexaad waxaan ka samayn doonaa haddii la yidhahdo Bergeli heeriyeed ama meesha qalanqalay la yidhaahdo waayahan ay arrintii su-aal u soo korortay. Xeradaas waxaan ugu talagalnay inaan ku xareyno ciidamada deegaamadaas kala firirsan oo dhan inaan ku xareyno, markaasna ay noqoto Galmudug wixii markaas ka dambeeya inay ciidamadeedii xareysan yihiin. Baabuur kasta oo kale aan xareysnayn oo lagu arko ama asagoo dagaal ka qayb galaya ama asagoo wado socda oo aan fasaxaysan, markaas wixii ka dambeeya tallaabo saxa laga qaadayaa. Waxaana dhammaanaysa xilligii maaragtay madax salaaxa, markaas uu dhammaanaya. Al-Shabaab meeshaan degadaan waxaan ballan qaadayna insha allah in degadaan lama dhisi karo, iyadoo Al-Shabaab ay u jiraan 60 kilomitr ama xarbeere ay joogaan ama galhareeri ay joogaan ama ceelbo. Iyadana insha allah waxaan rajaynaynaa waqti aan qabay in kooxaha sargixisada ee dadka dhibay ee Soomaaliya oo dhan kufaayo Soomaaliya dowladnimadeeda oo dhan iyo ciidamada jooga iyo faragelinta lagu hayo siyaasaadkeeda waxaa sabab u ah kooxaha sargixisada. Marka wayna dhibeen, dalkii oo dhan way dhibeen, ummaddiina waa dhibeen, ganacsigii waa dhibeen, arrimaha diintii iyo masaajidii wax kana galayo male. Marka iyadana waxaan rajaynaynaa in intaan la bilaabin mashruuca ugu yaraan carabeere in Al-Shabaab laga qabto oo halkaas ay noqoto waardiyaha laga waardiyeynayo hobyo inay xardheero noqoto. Carabeeraasay ka kacaana deegaamada kaloo dhanna sidaasoo kale lagu soconaya maahan wax laga hayo. Waxaan marka kale oo ayadana ay noqon doontaa magaaladan iyo agaarkeedaba magaalo ka caagan oo burcadbadeed iyo gaangis kale aysan gabaab ka dhigan, iyadana waa ballan qaadaynaa insha allahu tacaala. Waxaa rabaa inaan dadka reer Gambadub ka codsado in dadka deegaamada farta iyo intaan farta ahayn oo shabaabku ay xoogga ku haystaan waa isla egyihiin. Waxaa la joogaa xilligii tallaabo la qaadi lahaa degadooda keliya maaha. Waxaan rabnaa caawa halka inaan ka sheego. Waxaan ka sheegaynaa deegaamada tirada badan ee xoogga lagu haysto oo salaadiintii iyo isimadii halkaan fadhiyaan iyo dad badan inaan iyadana iclaamino waqti waqtiyada hadhow ka mid a inaan xaflado kale iyo munaasabado kale oo salaadiintu ay tuutaan ku gashanayaan
oo boqor geel muxuu ahaa cabdullaah geel gashado uu safka hore ka istaaga dagaalkana safka horaa laga istaagaya maaha lacag tiknii oo aan ceeldeer iyo geelahareer iyo maaragta caabreera iyo kulli iyo ceelbuurba la aadi doono dadkan halkan degan way u diyaarsan yihiin laakiin waxaan rabnaa xoog iyo xoolihii xamar iyo meelahaas kalu naga jiraay in sha allahu tacaala munaasabadan munaasabada xigta inaan fundraising loo samaynayo oo maaragtay xoraynta deegaamadaas oo dadka farta deegaamada farta joogana ogaasiysiya ka mid yihiin ay ku darayaan saadim iyo ciidanka lasaadeed dadka kalena ay soo diyaar garoobayaan inaan waqtigaas waqtigan tan xigta ee noqon doonto aan isku waraysan doono insha allahu meelo halkaan aan ka fog ceebtaan aan rajaynayno in gabdhuhu isaga dabaashaan sida xeebta liidoo kale wiilasha dhallinyarada ay ku dabaashaan ummaduna si xor ay ku marto oo cabsi iyo ka maaragtay ka fog waxaan rajaynaynaa ilaahay inankiis in howlahaasoo dhameeya qabsoomaan annagoo si collectiveka si guud u wada qabanayna waxaan rabaa carab inaan ku soo guraadado dekedda qobyana waa rajada iyo riyada dadka reer galmudug waxaan rabnaa ganacsatada inaanay ka baqin meeshaan hadday maal gashadaan in kooxa qabsan karaan ama waxyaalo amniga dhibaato u geysan kara inay soo wajahi karaan taasi ayse ka cabsan wixii kaloo shuruucda iska fiiriyaan oo wasiir saafir shuruucda iyo faa'idada sida loo kala qaybsanaya laakiin arrinta amniga dabanaqaad buuxdaan reer galmudug wadana ay bixinayaan annaguna aan bixinaynaa waana mahadsantiin xoogyada ha guulaystaaneen ay tkdeed